Amiin Cabdisalaam Soolee آه soo dhow ماشي guriga sare aad wariye sare hadii la yiraahdo waa in adiga laga hadlaayo maxaa la yiraahdaa maanta maadaama aan nahay wariyeyaasha dalka maxaa la yiraahdaa maadaama aan wariyaal nahay maalin kasta waxaa nahay codka shacabka waxaana ka hadalnaa xaaladaha dalka ka jiro maxaa la yiraahdaa bish la soo dhaafay aan dhahno bish la soo dhaafay wararka aad diyaarinayna waa warar qalbiga u daran qofaa la dilay qofaa la gubay xitaa ma aha hal meel marka waxaan rabnaa maadaama adiga iga xeel dheer tahay arrimaha wariynimada iyo haddana maxaa la bulshada dhexdeeda inaa warbixin kooban ka siisid dadka soo dhow sagaal aad maasatahay waa mawduuc runtii cajaa'ib waaye mawduucaas mawduuc fiican waaye kaga mahad celinayaa inaad soo qaadatay aad iyo aad waa saa sheegtay fiidiyooyinkii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed waa waxaa kusoo kordhayay waxyaaba dad qalad ah kusoo kordhay qalad dadka insashaan oo kusoo kordhayay wax deegaanada Soomaalida isku sii u ka dhacay oo isku dhinac ka dhacay oo aan hal goob ka dhacin iyo hal gobol iyo hal degmo iyo hal turbina ka dhacay deegaanada Soomaalida dhan isku mid ah uga dhacay falki dhacay haddana yar soo koobo wax ka mid ahaa herkiisa oo kale aabaa wuxuu ku dilay caruurtiisa iyo islaantiisa gaalkacyo kale maama waxay ku qalatay gabar weliba maamo hooyo ah qof kaligeeda maaha 11 caruur dhashay mise waa 20 caruur inay maartay ilmihii ilmo yaro ilmaheeda la mid ah qalato disho maama waa khalato dad khalato bagoda loo galay maqal laga ka daawaday drama waa drama dhaawac nafsiga ka qaaday daawashadooda kaliya marka waa dib waay ruantii waxa aan ogsaa ugu naxayno qof bin aan sameeyay waxa aan ka naxayna asaga muuqaalkiis qofkan sameeyay oo haddana inkaraya u dhahay ka xayaa ka dhacay arrintaas gabadhaas loo qashay maamo uur leh oo dhalisay ulmul rabtay in aan ka loo dilay mudug ka dhacayaan ka xayaa ma ahayn laakiin mudug ahayd galgaduud ma mudug ka dhacay waa ogeyd galgaduudna waa ogeyn in maxaa la yiraahdaa maamo iyo caruurteedii la dilay maamo caruurta ma ahayn maamo caruurta mar la dilay haddana markaa waxa la dilay maamo iyo wiilkeedii marka wala weyn waxaa ka dhacay qof bini'aadam oo nool la gubo inta la jaray lugaa laga jaray ninkaas dhibta loo geystay waa la qabtay waa la jirdilay gaas baa madaxa loogu dhuftay gacmihiisaa la jarjaray calooshaa lagu soo riday kadib meydkiisii gaarad waa loogu xiray intaan gaarida daba lagu xiran suuqi waa la geeyey waxaas dad dhowr qofaa sameynaya hal qof maaha qof ma ahan waa dad bulshada mujtamac waaye oo raalli liskaga yahay hadara dhibaato dadkii meherka kaysantay maraysaa hadda hilibka inta ninkaas hilibkiisa inta la jarjaray la ilaaha illa allah waa suuqa bakaaraha bakaara ma ahayn bakaaro kale ahaa baa la suray marka inta la suray baa yaa gadanay in la gadaa wada macay waa cun lahayn baa hilibkiisa dadkaas dad caadi ma Dobley Jubaland waxaa ka dhacay sidoo kale waa meel kale wuxuu ku dilay wuxuu dilay caruurtiis ma ahayn wuxuu dilay caruur yar dugsiga jira iyo ilmo yar dugsiga ma laba ahayn mid uu dhaawacay marka nafta kama dhicin laakiin inuu ku talagalay asiga ku talagalkiisa ha mid waa biray mid ku biray waxa ma celinaya dhammaan laamaha ammaan dadka deegaanaas ka dhaceen dadkaas way soo qabteen inta ogaalkeeda aad طبعا بروسيسك عدالتنا ومرايان كجيران هذا كي دبل كل اللي توقت مرايان بس odagii dilay wiilasha dilwal توقت مرايان سي maanta la toogtay maantana waxa la soo saaray maxkamadii gabadhii gaalkacyo marka waa iska xaal aduun bitay khirda Allah naxariisto marka dadkaas dadka Soomaaliyeed waaye isku dilaya waa dad walaalaheena maalin kasta qayladana ka soo yeerayso goboladeena intaas oo dhiba dhacay qofka geesanay ma ahane boqolaal qof kasta fal kasta oo dhacay boqolaal qof ag joogtay dadki waxa ugu daran oo maxaa la qalbiga ka sii jabina waarintaas dadki bahalku noqday noqdeen waa isku ra'yi marka ilaahay ku marnay inuu inta dul qaado insha Allah waa caafimaad doona hadii Allah insha Allah maadaama aan noo sharaxday si kooban oo si wanaagsan arrinta sida u dhacday waxa rabnaa maxaa ku sababeynay sababta maxay kula tahay sababta wallahi ku sameeyay hal mid dadkeena Soomaaliyeed 30 sano isdilayeen oo qof Soomaaliyeed oo maanta nool oo aan ama midka u yar qabuur buu tagay qof la soo aasiyo qurac midka u yar kan kale midka u yar wuxuu arkay qof tuugood qof kale tuure u dhafanay inta kale qof dhimanaya qof familkiisa kamid ah qof la gubayo
qof familkiisa la dilay qof qarax isugu la kulmay mid ku dhaawacmay mid hooyadiis ku dhimatay mid walaalkiis ku dhinteen mid asxaabtiis ku dhimatay mid la dilay aana qabiil dadki waxay noqdeen wixii saa arkay 30 sano caadi noo noqotay wixii routine horta mugta waxaa maalin kasta aadna maskaxdaada kusoo laalaabto noor wixii routine weyn waa la qabsanay marka waxaa ka daran waxaa ka daran dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dad iska wanaagsan haddana maaragtay wixii dadka caadi waxay dhibaatadaas oo kale iska wada dhacay si dadka caadi noo noqdeen qof kasta waxaa ka daran marka qofka loo soo sheego wax qof marka lagu dilay intee waay alada intee waay halkaas ma aha iyo reebel bas yani qofka wax jariimo ka weyn in qofka aan lagama dhiidhinayo meelihii ka dhaceen ma jirto wax ka weyn oo maanta ka dhiidhin lahayn ma jiraan ka mudaaraan lahayn ma jirin marka dadku caadi qofka ama ana dilis sheego yadii qofka Soomaaliyeed loo sheego aniga sidaas oo kale maalinta kiiska markii la sheegay marka koobad waa naxay laakiin wixii dadka dhan siya ilaahay subhanahu wa ta'ala sanad dul qaado aamin ya rabbi rajayna inuu dadka nabad loo noqdo aamin dadkeena wanaag kartaan waxaan kalba waxaan oo iswalaashadaan dab waxaan dhacaya waa qoyla iska dhacay ma ahan aan waxay la dadkii la laayay inay u shoodo uqubadooda dhulkan dhiiga lagu galo qofka lagu ama la dilo uqubad dhimanaya iska dhimaayo marka inta inta iska dil 1 milyan qof iska dil anaga Soomaalida qaarna qabil ku dhinteen qaarna qarax ku dhinteen qaarna tuug dishay qaarna si kale u dhinteen qaraxyadii anaga yaraaday alxamdulillah hadhayne waxa noo imaaday adeeg la isqalaayo ka daro dib dal waay ay joog ku jirtaa ilaahay wallahi waa wareer انت ما قصدتها ما قلتها اوكي واي الى وما سنتها ولا شيء صابرين وكمان علينا برنامج كمان سوق عطي قلب كاس قلب انا كان وكو مهد علينا sida kooban oo noo sii sawir bixinta marka waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed ilaahay qalbiyadooda isku furo dhalinyarada waxaan leeyahay dhalinyarada asxaabta meeshan kugu jirta gabadha horta meel raali gaarsiin marka koowaad aad waa koo meel dheer hala gaarsiin subscribe dhag commenting wax oo soo sheego wixii kala saar jimcaan isu ku dar kala saar jimcaan like subscribe بلند محل يجري ما خانه حتى مقالده دولدا لو ان اسك دخسده عليا ما تسنتين ما تسنت ابو ديل كوري ما سنه سودو هذا